daawada ila qaybtana qaybti laba wararkii waxa uu dhinaca dunyada horfadhi miiriya caalamka oo dhan qodobada ugu dambeeyay iyo warbixin dhinaca dunyada dadku maqli doontaan waa 7 bishii December ama bishii 12aad waa maalmo Sabti ah marka la barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixin dhinaca dunyada daawadayaal aan ku bilaabo qaybtiisa marka nagu horeysiiye Amalek Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walba caalamka kaga sugan tahay waxaad ka helaysaa adeeg kufnaan iyo ammaan ku dhahan tahay dhammaan ka faa'iideysoo adeegyada Amal Group Amal Group Amal Group shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay xidhay bartii uu ku lahaa barta Facebook ayaa tulaha dalkaasi Iran ayaa tulay Cali Khamenei oo gaar ahaan bartiisa Carabiga ahayd warbaraha ay soo saartay Facebook ayaa sheegtay in ayadoo laga duulay ayaa leh cadaadiska saaran dadka reer Iran la xidhay ayaa leh bartii ayaa tulay Cali Khamenei oo ku lahaa barta Facebook gaar ahaan qaybti Carabiga ahayd ama luqadda Carabiga uu ku qori jiray oo kubanaan 1000 oo qof ee Saudi waxa la sheegay in arintan looga galeeyay talaabadaasi goorsi horeysana wakaaladda iyadoo ku warantay afka Persianka ama afka Fariska ku hadashay ee leeyahaydo markaasi leeyahaydo tasniim ayaa waxay sheegtay in barta ay tulaha la xiray saacadda kadib markii digniin hore loo soo diray oo asaga loogu sheegay in albaabada la soo gudufo doono isla markaana laga saari doono khadka ayaa leeyri markaasi barta uu ku leeyahay tulaha halkaasi ayaa tulaha ayaa barta Carabiga waxa ugu tala galay inuu inta badan kala hadlo dadka dunida Carabta ku dhaqan isagoo ku faafiya afkaartiisa dhinaca markaasi ah in uusan wax dhibaato ku haynin dadka Carabeed wuxuuna inta badan hadalada halkaas uu soo dhigi jiray ay ahaayeen koo sida weyn ugu taageera Falastiin iyo inuu aad iyo aad ugu daadfay jiray sahnanooniyad waxaana uu halkaas kala socday dad badan oo Carabeed oo ayagu jeclaa kolka ay timaado arrimaha uu ka hadlayo sidoo kale waxa uu dhowr jeer uu soo sheer gareej jiray ama halkaas ku soo boos gareej jiray bartiisa leeyahay khamenei.ir oo markaasi ah barta website-ka uu leeyahay ayadoo hadal kulkul halkaas ku qoran yihiin marmarka qaar koodna Facebook uu ka saari jiray xitaa hadal uu soo dhigo goorsii horeysay xogiyaha arrimaha Iran u qaabilsan aqalka cad ama waniga ergayga u qaabilsan Iran arrimaha Mareykanka u qaabilsan arrimaha Iran Brian Hook ayaa ugu baaqay barta Facebook Twitter iyo waliba Instagram inay joojiyaan ama xadidaan ama xannibaan dhamaan ayaa leeyahay xubnaha siyaasiyiinta ee Iran baraha ay ku leeyihiin baraha bulshada laajiga inay dadkoodiiba ama ay dadkoodiiba ayaguba ay ka xannibeen oo ay ayagu u diideen ayuu yiraahdeen saad raadiyan si wax loo wada qabo madaxdana laga xiro ama laga xanibo dhanka kalena intayna arimaha yaraan ka bixin wasiirka wasiir dawladda arimaha dabadda ee dalka Saudi Arabia Adel Jaberbi ayaa waxa uu digniin ugu dambeeyay oo ahayd hadal kamid hadaladii ugu kaknaa ee uu diray dalkaasi Iran uu ku hanjabay in dawladda dalka Saudi Arabia uu dulqaadkii ka idlaaday kolka ay timaado ayuu yiri in ay dawladda dalkaasi Iran ay sameeyeen soo dhibaatooyin xoogan oo dhinaca gobolka Mr. Cadi Al-Jaber waxa uu sheegay in dawladdiisu aysan u dulqaada karin ayuu yiri arintaas dib ugu dulqaada miin ayuu yiri khatarta Iran ee gobolka oo dhan iyo gaar ahaan dalkanada ayuu yiri Saudi Arabia waxa ay qaadi doontaa talaabooyin istifaacida ayuu yiri sidoo kalena waxa ay ku talaabsan doontaa ayuu yiri inay ka hortagto dhibaatooyinka waaweyn ee noocaas oo kale isagoo ka hadlayay shirka la yiraahdo The Mediterranean Dialogue Conference oo sidoo kale looga hadlo mustaqbalka badda Mediterranean-ka ayuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee badda hadda Mediterranean-ka taagan ay tahay ayuri wuxuu ku sifeeyay daandaansiga iyo weerarada Iran-ka imaanaya korka ay timaado gacanka Hormuz waxa uu sheegay in dawladdiisu ay in dhawaato la tiicaysay dhibaatooyin ay u xambaarisay Iran sida daraadeedna ayagoo ilaalinaya xasiloonida gobolka awl badal dilacsaneed ay ka cag taaglanayeen in dhibaatooyin noocaas oo kale sameeyaan dhanka kale waxa uu markii ugu horeysay sheegay in ay lama horaan tahay in xal laga gaaro dalkaasi Yemen xaaladiisa isla markaana xal kasto la gaarayo ay door fiican ku yeelato kooxda Xuthiinta oo dhawaan hawdan la ogaaday in ay wada hadallo hoose ayaga iyo Saudi ku wada jireen kolkii xabaddii halkaas ka socotay looga maaran waayay isla markaana xabaddu ay ka digi weeyday kooxda Xuthiinta ayagu raay u muuqdeen kuwa markaas jilibka aastay wararka waxa uu warka uu ku qabtay markaas shirka jaraa'idu uu qabtay wuxuu intaas ku daray in dawladdu ay daneenayso ayuu yiri wuxuu ugu yeeray nabadgelyo buuxda oo halkaas ka dhacda wuxuu yiri dawladda Saudi Arabia iyo boqortooyadu waxa ay doonaysaa ayuu yiri marka ay timaado xaaladda reer Yemen in ay gnootay ayuu muhiimad gaar ah
maxay yeelay ayuu yiri dhibaatooyinka oo dhan waxa ay ka dhalatay ayuu yiri Iran iyo Faragriinta halkaas ay ka wado taaso burbur xoogan keentay xaaladda Yaban lagu xalli karo ama xalligeega gaari karo waxa weeye ayuu yiri xal siyaasadeed in loo helo sida daraadeed waxa aan leenahay ayuu xuthiintu ayaga markii hore dagaalka bilaabay hadda haday joojiyaan annaguna way joojinaynaa ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in uu rajo fiican laga qabo wada hadalada uu soconaya in ay ugu dambeyntii meel mar noqdaan ama ugu yaraan wuxuu yiri markaasi meel fiican laga gaaro ayuu yiri ama ay noqoto wasiirka arrimaha dibadda dalka qadarna maxamed abdirahmaan thani waxa uu sawir markii uu goorisay qiray ama uu qirtay in ay jireen kulamo hoosaadiyo aan warbaahinta horey loogu shaacin si rasmi ah oo kolkaasi dhexmariyay bariyihii ugu dambeeyay oo dhan ayaga iyo dalka Saudi Arabia waxa uu maxamed abdirahmaan thani oo sawir ka qayb galay shirkaasi ee madaxweynaha ka hadlaysay magaalada Rome ka dhacay ayaa waxa uu shir jiraa oo halkaas uu ku qabtay oo markii uu horeysay cadeeyay in dawladdiisu ay qaaday ayuu yiri talaabooyin dhinaca diblomaasiyadda asagoo u mahadceliyay amirka dalkaasi Kuwait oo ku tilmaamay inuu ka soo dhirinriyay waxa uu ku sifeeyay talaabooyinkii ugu dambeeyay guusha u muuqda wuxuu yiri amir sheekh Sabah Al Ahmed Al Sabah door markaasi dhexdhexaadin oo walaaltinimo ah ayuu ku leeyahay ayuu yiri arinta waxa aanu hadbeerta ka dhaqaaqin ayuu yiri halkii aanu taagneyd ee jid iyo jahadiidnimada ahayd waxaana u dhaqaaqnay ayuu yiri dhinaca horumarka iyo markaasi talaabooyinka markaasi cilaaqaadka wuxuu yiri talaabooyinka aanu qaadnay waxa weeye ayuu yiri kuwa wada hadalla ah oo ila xad ah kuwaasoo dhexmaray ayuu yiri gaar ahaan Saudi Arabia waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay u sii wadi doonaan arrinta sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wada hadalladu ay ku hoggaamiyaan meel uu muuqdo inay ku dhamaadaan in lagu dhameeyo ayuu yiri qalalaasaha labada dal u dhaxeeya ugu dambeyntii halkaan oo socona waxa uu yiri soo afjarista dhibka u dhaxeeya walaalaha ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in dawladda dalka Qatar aysan marba gorgortan ka gelinin wuxuu ugu yeeray madaxbanaanida dalka Qatar laakiin waxa uu sheegay in si kastaba ha noqotee ay dalalku u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan aqliyada guud walaalahuna ay wada hadlaan ayuu yiri dibka dhexyaala in la qaado dalalka Saudi Arabia dalka isku taga Imaaraadka Carabta Bahrain iyo dalka Masar ayaa bishii June 5teedii 2017kii xiriirka u gooyay dalka Qatar waxaana ku eedeeyeen in dalkaasi uu dhodhoobo isla markaana uu abaabulo kooxaha wax akhribuda sidoo kale waxay sheegeen inay faragelinso ama faragelin ku sameeyso dawladda Qatar ayay leeyihiin danaha dalalka kale journalka afka dheer ee wararka faage ee The Wall Street Journal ee dalka Mareykanka ka soo baxa ayaa sheegay in bishii October dhamaadkii ee shirka dhacay magaalada Riyad uu dhaxmaray wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Thani iyo waliba xubno sar sare oo laga yaabo inuu ku jiray MBS walow aan la xaqiijin dhanka kale maalintii arbacadii ayay ahayd marka boqor Salmaan bin Cabdul Aziz Al Saud uu sawiray warqad casumaad oo rasmi ah u diray Ameerika dalka Qatar Amir Xamed isagoo sheegay in uu ku casuuman yahay shirka ka dhici doona 10ka bishan magaalada Riyad isla markaana uu tahay inuu yimaado si kastaba ha noqotee ilaa hadda lama oga in amirku uu ogolaaday arintaasi marka ay timaado in uu tago dalka Saudi Arabia arinta waxaa sidoo kale soo dhaweynta ka muuqda in koobka loo yaqaan The Arabian Cup ama Arabian Gulf Cup la yiraahdo kaasoo asaguna maalmahan oo dhan ka soconaya halkaas ciyaartii uu dhacday maalintii khamiista ahayd Qatar baa lagaga badiyay hal iyo eber ayada oo dalka Saudiiga iyo dalka Bahrain ay wada ciyaari doonaan ciyaarta kamadmaysta halka dadka la socdaan daawada iyo wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda fari kama qadna wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyadda duqii magaalada Nairobi ee kaawniga Nairobi na jeelka ayaa loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyay inuu lacag dhunsaday ama uu sameeyay xatooy xiraaliyaha guud ee dambi ogaha gamadacoogaha guud ee qaranka dalkaasi Kenya Nuruddin Haji ayaa amar ku bixiyay in la soo xiro Mike Mbuvi Sonko kadib markii lagu eedeeyay in uu lacag gaarisa 357 milyan oo shilinka Kenyaanka oo u dhigata lacag ka badan 3 milyan oo dollarka Mareykanka u dhunsaday booliska ayaa isagoo safar ku guda jira waxa ay ka soo qabteen deegaanka Foy ayagoo la sheegay in ay diyaarad yar oo noocmaatka u kaca ku soo qaadeen Mr Sonko Sonko ayaa waxaa la sheegay in lagu helay ama lagu soo eedeeyay dambiga dhinaca markaasi inuu wax istaamariyay mudane Nuruddin Haji ayaa sheegay in talaabooyinka noocaas oo kale ay sii xoojinayaan booliska ayuu amar ku siiyay in ay qaadaan baaritaano waaweyn oo lagu soo afjarayo musuqmaasuqa dalkaasi ka dhacay duqanay webi ayaa la sheegay in uu isadkeeyay markii booliska soo qabanayeen iyadoo warbaahinta maxalliga ah Kenya ay sheegayso in baaritaankiisu uu yahay
بيرو هلكا نلا سوتان دوود يل وركي وربحنا دين عبد الماسيد دي ويرر لص ايا وحا او كدعي حرونتا سلق عيدن كيركا اي كوليين غوبل كان فلوريدا اي دلكا امريكا غارهان ديغانكا لو يقانو بنساكولا اي غوبل كان فلوريدا دلكا امريكا وحا ارينتو اي كدلاتي كدي بركي لا شيغاي ان ميد كاميدا ددكي لتوبري ee kamid ha ciidanka cirka dalkaasi Saudi Arabia oo leeyahay Mohammed Saeed Al Shamrani oo weerar ku qaaday xubnihii tababarka siinayay ciidanka sida weyn u tababaran ee dalka Mareykanka isla markaana uu saddex kamid dilay ka hor intaan isaga la toogan waxa la sheegay in sida uu sheegayo taliyaha amaanka ee deegaankaasi ninka ayaa sidoo kale wuxuu weerar ku dhaawacay laba xubnood oo kale arintan ayaa ku soo beegmisa ayadoo toddobaadkii horena deegaanka Pearl Harbor ee military ee ciidanka military base ka oo ama saldhiga uu ahaa deegaanka Hawaii ayadana weerno caso kala ka dhacay isla markaana dad lagu dilay inkastoo uu ka duwanaa kano ilaa hadeerta weerarka lagu ma sheegin mid argagixiso ayada oo la sheegay in baartan wali lagu hayo iyo sababta keentay aan wali loogeyn madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu taqadka telefoonka uu ku soo wacay ama uu soo wactay Boqor Salmaan bin Cabdul Aziz Al Saud wuxuuna bartiisa Twitterka ku soo qoray waxa ila soo hadlay ayuu yiri boqorka dalkaasi Boqor Salmaan boqorku wuxuu ugu yiri buu dadka reer Saudi Arabia iyo anagu waxaanu ka cadeysanahay dhaqanka xun iyo ficilka liita ee uu qaaday ninka inaga naga socday ayuu yiri taasoo ah ayuu yiri inuu meel xun dhigay isla markaana dareenka dadka reer Saudi Arabia ee jecel dadka Mareykanka in uu dhaawacay ama waxaan u geystay boqor Cabdul Aziz waxa uu sidoo kale u barta wakaaladda wararka dalkaasi u faafisay isbaal yiraahdo ku soo qoray tacsi tiraanyeel oo ku socota qoysaskii ay ka waxyeeloobeen askarta halkaas lagu laayay ama dadka halkaas ku waxyeeloobay gaar ahaan macallimiinta iyo ku shaqaalaha boqorku waxa uu sidoo kale ii sheegay ayuu yiri in uu iga tacsiyeeyay dhibaatada halkaasi naga soo gaadhay wuxuuna calool jilac u haya ama uu calool gariiraya ayuu yiri dadka dhibaatadu gaadhay iyo qoysaskooda iyo waliba dagaalyahanadeedni adkaa ee halkaasi ku waxyeeloobay ayuu ku soo qoray barista Twitterka Donald Trump waxa uu sheegay in uu dawladda dalkaasi Saudi Arabia ay amartay ama boqorku uu ku amray xubnaha kale ee halkaasi tababarka lagu siinayo inay si dhow ula shaqeeyaan baarayaasha Mareykanka si loo hubiyo waxa ku kiciyay in Mohammed Saeed uu weerarka noocaas oo kale uu qaado governorka ama gubernatoraha gobolkaasi leeyahay Florida Ron DeSantis ayaa waxa uu sheegay in aysan garanaynin sababta arintaasi dhalisay wuxuuna ugu yeeray dawladda federaalka in ay arintaasi wax ka qabato Saudigu qofkan waa qofkoodii ayuu yiri ayaga ayaa soo dirsaday weynay kala cadeeyaan waxa uu qofkani ahaa iyo sababta uu sidan u sameeyay dadka dhibaatada halkaas ay ku gaadheen waa inay si xoogan ay markaasi u abaalmariyaan ayuu yiri qoysaskoodii taasoo ka dhigan markaasi in laga rabo magdhow xoogan dawladda dalka Saudi Arabia maadaama qof ayaga dawladooda ka socday ay halkaas soo dhigteen ay dabcan u dhibaataasi geystay sida loo jeedo dabaal shaqeeyaha halkaan naga socotaana wararkii warbixinayna Cabdul Maseed faray kama qodna wararka wacalaha qodobo kale ayno soo socda dabaal shaqeeyaha oo muhiim ah ee Boris Johnson iyo Jeremy Corbyn waxa ay legdintii siyaasadeed ugu dambeeyay dhinaca warbaahinta ay yeesheen iyagoo midba midka kale uu ku eedeenayo in uu san doonayn dalka inuu dhibaatada ka saaro December 2019keeda ayaa deeb idmo ay u dareerayaan dalkaasi Britain doorashada guud labada nin ayaa weerar iyo wareecelis kadib waxa uu Mr Johnson u bixiyay in uu san doonaynin Jeremy Corbyn in uu dhameeyo wax loo yaqaan Brexit ka ama ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub laakiin Mr Corbyn ayaa ku eedeeyay in uu doonayo ninkan inuu bici geeyo hanaanka qorshaha qaranka ee dhinaca markaas caafimaadka ama caymiska isagoo sheegay in ay taasi tahay siyaasadaha xisbiga Conservative ka ama xisbiga Tory si kastaba ha noqotee Ned Alexander Hall in la yiraahdo oo horay asagu dulmaasi sare u ahaa ayaa dhawaan waxa uu sheegay in uu ka xun yahay ama uu isku casilay la ajiga ayuu yiri inaan isku casilay buu yiri dawladda conservative-ka oo ayadu gacan tugaaleenaysa ayuu yiri qorshayaasha Britain si kastaba ha noqotee dawladda dalkaasi Britain ayaa haatan waxa la sheegaya in ay mustaqbalkeedu ku xiran yahay 12ka bisha December marka la gaaro halka dagaal socotaan daawada iyo wararkii warbixinayna Cabdul Maseed ayadoo dalka Mareykankana uu ku jiro loolan adag ay xubno aha dhinaca isreebka ay ku jiraan gaar ahaan kuwa dimuqraadiga maadaama kuwa dimuqraadigu ay galaan wax la yiraahdo isreeb oo ka horeeya xilliga doorashada qofka xisbiga dhexdiisa ka soo dhaxbaxaana uu noqon doono ninka la hardama ama la tartama Trump ayaa waxaa lagu eedeeyay maalqabeenka lacagtu biya dhigatay ee Michael Bloomberg kaasoo bilyan dollar haystay markaana 10 qof ama 8 qof ay ugu sareeyay caalamka dhinaca qaninimada ilaahay baa qaniyay laakiin dhinaca waxaa laga hadlayaa adduunyadan kooban ee lacagta ayaa la sheegay in lagu eedeenayo inuu doonayo inuu aqalka cadba gato
waxa Mr. Plumpick ku eedeenaya arintaas xubnaha kale ee ayagu iska dhaxarkay inaysan dhaqaale badan haysan ee xisbiga dimuqraadiga ka sharaxan sida haweenada la yiraahdo gobolka Massachusetts sadarkaas Mareykanka laga soo doortay Elizabeth Warren iyo waliba senatorka kale la yiraahdo markaasi Bernie Sanders kuwaas ku eedeenayay in uu ninkani doonayo in uu lacag ku gato codadka iyo aqalka cadba hadaba Mr. Plumpick asagu ah markaasi nin hadalka hela ayaa waxa uu iska difaacay arintaas ninkan horta waa duqi hore magaalada New York wuxuuna markii hore ahaa jiray nin xisbiga jamhuuriga ka tirsan laakiin markii uu wuxuu bisibtay aan waxa loo yaqaan markaasi dimuqraadi ayuu noqday wuxuu sheegay isagoo la hadlayay wargeyska ama TV-ga CBS ayuu wuxuu yiri waxa anagu aan sameeyaa waa waxa iyagu ay sameenayaan laakiin waxaan ku kala duwanahay waxa weeye wuxuu yiri anagu waxaan isticmaalayaa lacagtayda ayaguna waxay isticmaalayaan lacagta dadka labadaas arimood ayaan ku kala duwanahay wuxuu yiri dadkay bariyaan oo dadkay lacag ka urursanana taydan isticmaalaya hadii aad qof kale lacagtiisa isticmaashana qofka kale wuxuu ka rajaynaya inaad wax u sameeyso anagu waxaan diidayaa ayuu yiri in lay gato sida daraadeed in aan lacagteeda u khasiray ama lacagteeda aan u doortay ayuu yiri in aan anagu lacagteeda isku soo saaro hadaba waxyaalaha ninkan ay ku haystaan ayaa waxa la sheegay in tan iyo bishii November markii uu ku soo biiray ololaha inuu isticmaalay 45 milyan uu isticmaalay ide kaliya oo fiyada siiyay taasoo la sheegay in ay ka yaabisay Bernie Sanders iyo waliba gobadhaas Elizabeth Warren ay ka mid tahay wuxuu asagu leeyahay dood ta ka duwan ayuu sheegaya wuxuu yiri hadii aanan anigu ku soo beegmin ama aan ku soo biirin ololaha isla markaana aan ka caabin ayuu yiri ninka la yiraahdo Trump uu cunayaa buur waayo Trump uma dhigmaan buur ama kuma faaxa iska ma cili karaan ayuu yiri marka ay timaado arrimaha siyaasadda wuxuu u baahan yahay ayuu yiri Trump in hangol dhinaca siyaasadda oo faraaraale lagaga qabto dalka qofka kaliya hal hardami karaana waa aniga ayuu sheegay Mr. Plumpick Plumpick wuxuu sheegay in uu dalka Mareykanka doonayo in uu badbaadiyo laakiin Bernie Sanders ayaa wuxuu yiri lacagtiisa lacagta ninkan haysta ayuu yiri ma doonayo ayuu yiri inuu ku iibsado buuri alaabaha qaaliga iyo doonyaha dheereeya ma doonayo inuu baawurta waaweyn ee cusub ku raaxaysto ku iibsado laakiin wuxuu doonayaa inuu Mareykanka ku iibsado lacagtiisa wuxuu sheegay ama ku eedeeyay in lacagtan faraha badan ee uu isticmaalayo dhinaca gurbaahinta iyo iidhaha iyo waliba dadka u shaqeynaya dadka shaqaalaha faraha badan ee uu hayr gareeyay ama uu markaasii shaqaleysiyay ayuu wuxuu yiri wuxuu oga jeeday ayuu yiri in uu hoga tusaaleeyo isla markaana uu natso inuu naga lacag badan yahay sidoo kale lacagti uu cashuurta ku bixilaha ayuu isticmaalaya siyaasadda intaan ku joojiyo intaas arkay doona maana Allah.